xildhibaanka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in xurriyadiisa loo soo celiyo oo si dhaqso ah loo sii daayo wariye ku xidhan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa warkaasi nooga soo diray Muqdisho wariye Cabdullaahi Tahliil Gacmo. Waxaa maalintii afraad xiran wariye Nuur Ismaaciil Sheekh oo ka mid ah saxafiyiinta Muqdisho. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay xarigga wariyahan, waxaana ay dalbadeen in xurriyadiisa dib loo siiyo. Shirkan jaraa'id ee fursadda aan u helay saxaafadda wuxuu la xiriiraa wariye Ismaaciil Nuur Sheekh oo ahaa tafatiraha websaytka ee Shaaciye, isla markaasna qof xor ahoo qoraallo sameeya, qoraa uu ahaa oo ku xiran magaalada Muqdisho muddo 19 laygu sheegay, shalayna ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed xogayahooda guud oo shir ka sheegay, shir jaraa'id qabtay waalidkii wiilkaas saxafiga ayagoo la jooga ay cabasho u soo gudbiyeen. Annaguna maadaama aan nahay xildhibaano golaha shacabka ah, waxaa naga saaran mas-uuliyad akhlaaqeed iyo moral inaan ilaalino, protect garayno dadka loo awood sheegto oo loogu awood sheegto ayagoo cabiraya ra'yigooda xorta ah, cabiraya aragtidooda gaarka ah dalka ay ku nool yihiin iyo duruufta ay ku nool yihiin. Dadkaas inaan la barotigtigareeyo, la ilaaliyo waajibaad baa naga saaran. Saasaanan shacabka aan ka tirsannahay oo golaha shacabka ugu jirno ayayna ka mid yihiin. Waxaan runtii cambaaraynaynaa in qof dastuurku uu siinayo xaq qodobadiisu inuu si xora ra'yigiisa u cabbiro, si xora dadku ay meel isugu imaan karaan, si xora ay u mudaharaadi karaan ayagoo ra'yigooda cabbiraya oo aan cunfi iyo xoog iyo qarbudaad wadin, in qofkaas loogu awood sheegto in ciidamadii ammaanka inta loo diro la yiraahdo ha la soo qabto, xorriyadiisii ha laga qaado, ehelkiisii iyo carruurtiisii xaqay ay u lahaayeen inuu la noolaado, waalidkiisii inuu u shaqeeyo xaqa uu ugu lahaa in xabsi la geliyo, arrintaasi waa cambaaraynaynaa. Arrin ku jirta dastuurka iyo shuruucda dalkan u yaalana maahan. Cambaaraynta xariga saxaafigii Soomaaliyeed Nuur Ismaaciil oo muddo 7 cisho ka hor la xiray, ururka saxaafiyiinta Soomaaliyeedna ay shalay to cambaareeyeen, codsadeenna in la soo daayo. Waxaan rabnaa inaan cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegno inaan ka xunnahay xariga iyo caburinta saxaafadda loo geysto. Waxaan rabaa inaan xuso in saxaafiyiintu maalin walba ay ururada nabadiidka ugaarsadaan, hase yeeshee maanta inay xukuumaddiina xarig ugu darto waa wax laga xumaado weeyaan. Runtii wax laga xumaado waaye, saxaafadda xor waaye, dalkan waa dimuqraadi. Saxaafadda waxaan ka codsanaynaa iyaga naftirkooda inay ethicska saxaafadda ilaaliyaan oo aysan ku xadgudbin mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, sheegaan wixii ay arkaan. Laakiin iyo xukuumadda iyo dalkan shuruuc uu leeyahay, shuruucda uu leeyahayna qof lahayn karo 48 saacadood ka badan isagoon maxkamad la keenin ma jirto. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno oo inaan ka xunnahay, cambaarayno, ugu baaqno cidda uu xiran yahay waa isgaranayaaye inuu soo daayo oo ninkaas lawyer la siiyo, faamilkiisa loo ogolaado, xuquuqdiisa wariyenimona la dhowro. Adduunku hadda dee waad arkaysaa saxaafadihii qaar baaba la qalqalayay tay meel galeen wariyihii sacuudiyaanka, waan ogeynay innaguna manihin dalkaas, manihin dalkaas, kuma noolin dalkaas, xilligeedii ma joogno. Waxaan codsanaynaa in saxaafiga Soomaaliyeed bilaa shuruud la soo daayo. Cabdullaahi Gacmo, Soom News TV, Muqdisho.